بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ودرسيني أفر أي كسر أفصال دروس رمضان كتاب كنا وحويان وصحيح فقه السنة مجلد كالاباد سبحان بقول يسدي يطبن المفطرون وأحكامهم

قسم يجوز له الفطر والصوم لردار بيلييهين وحا بنان إنا افرانا وي إنا هي اني وي وقسم قيبنا يجب عليه الفطر إنا افران با واجب يا حارنكا وقسم قلنا لا يجوز له الفطر إنا افران وما بنانا marka ruux bisha ramadaan afuray saddexdaa qaybood buu mid noqon karaa qof inuu afuraay aysan u banaanayn qof inuu soomaa aysan u banaanayn qof inuu soomo iyo inuu afuabo ay u banaan yihiin midkudabomidkuu rabo mid mid baan u eeganaa marka waxaan fiirinaynaa qolada man yajuusu lahum lfitru waalsawmu qolada inay afuraan iyo inay soomaanba ay u banaan tahay maxaa ka mid a waxa ugu horreeya almariidu qof buka ama jiran marka cudur waa la yaqaanaa qofka buka in afur uu u bannaan yahay waxa weeye wax dood ah ama muran ah oo ka taagani ma jiro maxaa jira qur-aan ayaa kusoo degay waman kaana mariidan waman qofkii kaana ahaaday mariidan mid buka ama jiran aw calaa safarin ama socoto ah faciddatun min ayaamin ukhar maalma kale maalmaa maalmo kale oo kuwa uu bukana aan ahayn kuwaa uu socotadayana socotada uu yahayna aan ahayn ayuu soomayaa kuwaana uu afuri marka ee uh, qur-aankaas sariixa ah ayaa kusoo degay oo marka cid ka hor iman karta ay ma jirto laakiin qofka buka ee inuu afur ay u bannaan tahay waa kee walil mariidi qofka buka halat, ama jiran thalaathu xaalaatin saddex xaaladood ama sadex saddex arrimood ayuu mid ku sugan yahay mida koobaad an yakuuna inuu yahay maraduhu cudurkiisu yasiiran mid fudud oo sahlan oo laa yatacatharu bisawmi inuu soomo haba yaraateee soonkaasi uusan waxba yeelayn walaa yakuunu lfitru arfaqa bihi inuu afuraana aynan haba yaraatee wax naruuro ay usoo kordhinaysa aysan jirin waxaa ka mid a kazukaami lyasiiri hargab yar aw sudaaca alyasiiri ama madaxanuun yar أو وجع الدرس أمام ما مد... جوس يعني حنون ير لو نحوه وحلم ذا فهذا كاس لا يجوز له وما بنانا أن يف أن يفطر إنه أفره أو أن يفطر إنه أفره وما بنانا محجرة تعذرنا ما هو حس عذرنا ما طلب قلب كلا أن يزيد إنه زيادنا يا أمو كردنا maraduhu cudurkiisu ama maradkiisu inuu kordhayo dh an yasiida inuu kordhayo ama uu badanayo maraduhu cudurkiisii aw yataahara yata yata inuu dib uga dhacayo bur-uhu bogsashadiisu oo wayashuqa calayhi sowmu soomku uu dhibayo dhib uu ku yahay qofka noocaasa axaaladiisu sidaasay tahay ee cudurkiisu uu yahay cudur meel dhexaadahoo hadduu soomo soomku uu sii kordhinayo cudurkii ama bogsinyihii uu dib u dhigayo qofkaas yustaxabu lahu waxaa u wanaagsan alfitru inuu afuro wa yukrahu lahu sowmu inuu soomana karaaho weey xaaraan ma aha laakiin waa karaaho قفك الصدحات أما كوحدة الصدحات أن يشق عليه الصوم صوم كوينو لبي ويتسبب في ضرر أو أهر سيدة أهر يا أما كربا لب, لب قد يفضي إلى الهلاك إنو لنتبع كيني كرا فهذا يحرم عليه الصوم أصلا ذات كنوع عاسنا إنه الصومان حرام بيكتهاي waa liqowli illaahi tacaalaa walaa taqtuluu anfusakum naftiina hadilina naftiinna hadilina marka wixii soom ku saabsan waa intaas musaafirka waxaan ujeedaa mariidka wixii ku saabsan saddexdaa arrimoodna xaaladahooda waxaa dhahaatiirta unbaa sheegi kara qofka naftiisa wuu is ogaan karaa oo wixii cudurkii uusan soomi karaynin iyo kakale waa la kale garanayaa dadka kale ee inay soomaan iyo inay afuraan labada ee u bannaan yihiin waxa weeya almusaafiru waa dadka socotada ah yushracu waxaa loo jideeyay oo shareecadu ay bannaysay lilmusaafiri qofkii socoto ahaa safaran yuqsaru fiihi safar salaadda la gaabiyo لقابين كرو صلاة دي وحا أن يفطر إنه أثناء فرو وحا لقوله تعالى ومن كان مريضا أو على سفر ومن قفكي كان هذا مريضا بكاء مجرا أو على سفر أم سعطاء فعدة من أيام أخر ما المكة لأ وإنتو أفري لأك أيو سومية لكن إذا صام هدو صومه almusaafiru qofkii socotada ah hadduu iska soomo saxa sawmuhu soomkiisu wu ansaxaya oosoomku kuuma jiro lama dhahyidaa waaa qaba dahaba waxay qabaan jamaahiiru saxaabati asxaabta nabiga salallahu aleyh wasalambadankeeda wtaabiciina iyo taabicintiasaabta jiilkii kuxigay ee asaabta soo gaaay weyaantabcn layhaay يا أفرتا مذهبود با وحي قبان ان تاسبا إلا أن الصوم إن إن الصوم في السفر قف صوتي إنو صوم كاسو صحيح عافمات قبا ما يوحط لها ذا إلا أن الصوم إن الصوم في السفر سعطة دحذا ذا إن الصوم صحيح إن ايتهاي مد أن صحيح ومجز... مجزئ كان قذية قفك قفك هنا كالقذية وروي وحلقوري عن أبي هريرة وابن عباس وابن عمر رضي الله تعالى عنهما وهو مذهب ابن حزم ويانه أنه غير صحيح إنه سنصان كاسي عن سحي نبا ويجب القضاء على المسافر ويجب وحواجبه القضاء inuu qadeeyo qadon baan nidhaahnaa oo wax kale oo lagu tarjamo ma leh qale baa la yidhaahda cala lmusaafiri insama haddii uu soomo fii safarihi marka lakiin inkastaa ibn cumar iyo ibn cabaas laga wariyay soonku kama ansaxayo musaafirka laakiin sida saxiixa ah ee raajixa ah ee xoogga badan oo daliilada xoogga la haysta oo loo haysto maxaan ku idhaahda axaadiid saxiixa waxa weeyaan soonkiina wuu ka ansixi hadday rabaan way afuri hadday rabaanna way soomi hadday soomaanna soonkooda wuu ansixaya waxaa la isweydiiyaa oo kaliyat hal il afdalu hal al afdalu sidaa oo fadliga badan ee shareecada islaamka ku wanaagsani lilmusaafiri qofka socotada asawmu inuu soomo miyaa aw lfitru mise waa inuu afuro أرنتان علماء وسوق خلافين فوق هذا الإسلام كو سوق خلافين وحين أقيم صدح سد حال إن للمسافر قفك الصعود هذه وحلاه هي ثلاث حالات صدح الرماد أما صدح وحياة بلد أيو كسب نانكرة متى كبعدو حوي أن يشق عليه الصوم أن يشق عليه As, an yashuqa calayhi sowmu soomku inuu dhibayo aw yucawiqahu uu oka horjoogsanayo can ficli khayrin wax khayr a inuusameysidi jihaak alwa kheyra oo jihaadki oo kale ay ka mid yihiin waa tusaaleh h ukahorjoosaafalfitru inuu qofku afuro fii xaqihi qofka noocaas uu soomku dhibayo ama wax khayra iska hortaagayo inuu afiro ayaa wla wanaagsan wa min hada arrintaas iyada a waxaa ka mid a ma fi xadiidi jaabir jaabir ibn cabdulaahi radi allahu tacaala canhum axadiid uu wariyay waxa kusugan oo ah qaala wuxuu yihi jaabir kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi rasuulka ilaahi sal allahu alayhi wasalama fii safarin socoto ayuu rasuulku ku sugnaa safrada rasuulkana waxay u badnaayeen jihaad bay u badnaayeen fa ra-aa wuxuu arkay rasuulku zixaaman dad meel isku cidhiiriyaya dad meel dhooban ayuu arkay waxaa kale u arkay wa rajulan nin ninkaasoo qad dullila calayhi la la hoosiyey ama la hadheeyay oo dalaalimo loo sameeyey oosuuxay yani nint suuxay maratay hoos maro iyomaaratay hoos looga dhigay oo la dalaalimeeyy dalaalbalaqalrasul wuuu ma haadaa maxay tahay arrintani qaal waxay dhaheen saaimun mid sooman wayo oo oo suuxay faqaala rasuulk wuui laysa muusan ahaanin min albiri wanaag iyo khayr ma usan ahaanin alsawmu soon oo fi ssafari isagoo socoto leyahay in la soomo wanaag iyo khayr ma aha xadiidkaas waa xadiid saxiixa oo bukhaari iyo muslim ba ay wariyeen laysa albiru laysa min albiri alsawmu fi safar sida culimmada ayayle usoo daliishadeenna maxaa jira ninkii gu rafaaday ilaa uu ka suuxo marka soonkiibaa dhibay waxaa kalo loo daliishaday arintaas in kasto halka xadiisba ku filan yahay wa xadiiu anas anas bni malik xadiikiisi qaala anas wuuhi kunnaa waxaanu ahayn maca rasuuli llaahi rasuulka ilaahay ayaanu la jirnay ama la soconnay fi safari isagoo socoto la yahay fa minnaa waxaa naga mid ahaa asaaimu mid sooman wa minaa waxaa naga mid ahaa almuftiru mid afuran qaala anas wuxuu yidhi fanasalnaa waxaanu ku furannay manzilan meel lagu nasto oo lagu furto socotada marka layahay meel lagu nastaa jira waagaas hadda tuulooyin iyo waxba toona ma jirin hadda meel magaalo ah ama tuulo ayaa lagu nastaa oo waxna laga cunaa masqulaha la galaa lagu yarha nastaa fanasalnaa waxaanu ku furanay manzilan meel fii yowmin xaar maalin aada iyo aada u kulul aktharunaa hillan qofka noogu hooska badanayna wuxuu ahaa saaxibul kisaa-i qofkii mara u dallaalimaysta haysa ayaa noogu harbadnaa oo meeshaas waxayd meel aan dhir lahayn wa minaa waxaa naga mid ahaa man qofy yataqi shamsa qoraxda ka gabada biyad biyadihi gacantiisa kaga gabada qaala anes wuxuu yihi fa saqata waxaad daatay oo kici kari waayey as suwaamu intii soomanayd waaba kici kari waayeen way daateen wa qaama almuftiruuna laakiin nimankii afuray iyagu xoog bay lahaayeen oo nashaad bay lahaayeen saasaa laga wadaa qaamada fa darabu labniya markaasey waxay u dhiseen nimankii auaabaa afuranaabaa waxay u dhiseen kuwii soomanaa ee daatay ee kaakici kari waayey hooso meele la harsado ayay u sameeyeen wa saqu rikaaba xoolihiina ay u waraabiyeen fa qaala rasuuluullahi rasuulki ilaahay wuxuu yihi dahaba almuftiruuna alyowma bil jri maanta nimankii afuranaa yaa ajrigii iyo ya thawaabkii iyo kheyrkii iyo abaalgudkii alleh intaba kuwiibaa qaatay xadiikaasna akhrajahu muslim muslim ayaa soo saaray oo wariyey marka marba hadday kulayl tahay mar haddii la rafaadayo oo rafaad uu jiro oo soonkii lagu rafaadayo sida nimankan daatay ama ninkii suuxay ee la dalaalimeynayay in la afuro ayaa fadli badan سبحان الدليل هذا ليس من البر الصوم في السفر. ايه ذهب المفطرون اليوم بالاجر. لماذا الحديث؟ هذا الحديث وحيد الدليل ويهين. قف صانك كره فاضية كان صوت عضان وحي الدليل قف صانك وخير كهرج وكسني. وفي حديث ابي سعيد الخدري. حديث ابي سعيد الخدري نوحا كسوجان. ana alnabiya nabigu sala allahu calayhi wasalama qaala uu yidhi liasxaabihi asxaabtiisa uu ku yidhi wa kaanuu fii khaswatin duulimaad ayayna ku sugnaayeene wuxuu yidhi rasuulku inakum idinku haddaad tihiin asxaabtii dhab ahaantii musbixu lcaduwi hadan beri cadowga ayaad ku waabariisanaysaanoo subaxdii ayaa la weerarayaa oo la galayaa saasaana rasuulka dhaqan uhaan jirtay qolo marka la weerarayo subaxdii unbaa la geli jiray waxaana la dhegeysanayay haddii ay aadaan uu meeshaasi ka baxo hadiiba la aadaamo aa laga tegi jiray waa muslimiin marka meel laga aadaamayo weerar iyo dagaal midna laguma qaadi karo hadya nabiguna waaurasuul inakum idinku mmusbixu lcaduwi adanb cadowga ayaad weeraraysaan subaxdii wal fitru afuritaanka aqwa lakum idiin xoog badan ee iska afura xadiidkaasna waxaa wariyey imaam muslim ayaa wariyey marka xaaladda koobaad waa middaas oo ah inuu qofkii hadduu soomo u rafaadi ama kheyr uu ka horjoogsan sida jihaadka oo kale qofkaasi inuu afuro ayaa fadli badan qofka labaadna waxaa weeye ama xaaladda labaad alla yashuqa calayhi sowmu inuusan soonku waxba dhib ah u keenaynin walaa yucawiqahu can ficli lkheyri wax kheyr ah samayntiisana uusan ka horjoogsanayn soonkii fal wlaa sida wanaagsan lahu qofka assiyaamu inuu soomo weeye waxaana loo daliishanayaa licumuumi qowlihi tacaala allah subxaanahu wa tacaalaa qowlkiisii

hadii axadiistaas yaa fasiraysa oo qur-aanka nabiga ayaa inoo fasiraya sala allahu caleyhi wasalam axadiistaas ayaa fasirtay oo qofka rafaadaya ama qofka intuu jihaaday jihaadkii daciif noqonaya soonku soonkuu daciifinayo inuu afuray isaga oo sooman isagoo ay ramadaan tahay ooo inuu afurka ufadli badan yahay axaadiistaasaa looq laga qaadanaya وعن ابي الدرداء وحال قال انه اذا خرجنا مع النبي النبي ايان لبحناي او في بعض اسفاره سفرديسي قار كمذا في يوم حار مالن اد يا اد كلل مالن اد يا اد حتى يضع الرجل يده على راسه الى كل الكوح وحو انه قفكو ام نينكو كعمي هيس انه صار مدحيسا من شده الحر كدراديس wmaa fiinaa nagamadmid ma ahayn saaimun qof soomano maalintaa naguma jirin intayadaas ilaa maa kaana min alnabiyi nabiga sala allaahu calaihi wasalam wa bnu rawaaxa iyo cabdullaahi bnu rawaaxa labadaas kaelia ayaa naga soomana xadikaasna waxaa wariyey alimaam lbukhaari wa muslim ayaa wariyy marka nik awood u lehina waa soomi karaa وعن عائشة وحلقة رضي الله تعالى عنها أن حمزة ابن عمر الأسلمي اللي قال إنه كير للنبي النبي صلى الله عليه وسلم أصوم مصوما رسول الله في السفر سفر أنا ما صومه وكان وحه نكاس كثير الصيام متصوم صوم وصوم كتطوع نفلقة فقال رسول كوي كير إن شئت هدية دون فصوم وإن شئت تهديع دون ففطر عفر حديث كاسنا bukhaari iyo muslim ayaa wariyay isagana marka labaduba way u banaan yihiin waxay ku xiantahaynadadblsuaiaadi dhibaatsoomk kukeenayana aur afurka fiicane haduusan waba ku yelanina iskaomoma idaa lam yakun fiihi mashaatu soomka hadaysan wax dhibaata uusanukeenan qofkisoomayinuu qofku iska soomo yaa asracu fii ibraai dimmati inuu qofku qoortiisa xoraysto oon dayn lagu yeelanin ilaa soonku waa dayneh ama qaan rabi aan lagu yeelanin yaa u dhaqso badan laan iska soonto wa shalu iyadaana u fudud cala lmukallafi qofka mukalafka ee qaangaadhka ah haaliban sida guud ahaan ah sida la ogyahay an yasuuma maca annaasi inuu dadku markay sooma yihiin la soomo ayaa dhib yar mina yaqdi wannaasu muftiruun inaad keligaa soonto ood qallayso isagay dadku afuran yihiin waxaa kaaga fudud dadku markay soomo yihiin inaad la soonto xaalada saddexaad an yashuqa calayhi sawmu soomka inuu dhibayo mashaqatan dhibaato shadiidatan oo xoog badan kayra muxtamalatin oo aan loo adkaysan karin la xamili karin أو قد تفضي إلى الهلاك إنه قفك انتبه يعني كرتا فهنا هلك عديت على يجب الفطر إنه افرؤ واجب النقانيس ويحرم الصوم صومكن كنا حاران أي النقنية كما في حديث جابر سيدا كسوغن حديث كي جابر وريي أو أها أن رسول الله رسول كي إلهي صلى الله عليه وسلم خرج وبحي عام الفتح سنة كي مكاء لفرتاي ee gacantii mushrikiinta laga bixiyey ee ahayd sanadkii sideedaada hijrada nabiga sal allahu caleyhi wasalam ilaa makata maka ayuu usocday fasaara rasuulku usocday xataa balaqa ilaa uu ka gaadho kuraaca lamiim meesha uraachamiim laydhaado knamsamanaasu dadkuna ay soomanaayeene uma markaa kadib dacaa rasuulka uuh hala ii keeno بقدح كلا إيه. ويل كلح بان بقدح كلح ومن من ما فرفعه السرع اي أيوة اقاضي رسولك سوى فوشن. حتى نظر الناس اليه الى دتك اي كوض في ريان أو ثم شرب مركز عبي قيل له وحلوي لرسولك بعد ذلك ان بعض الناس دتك قاركود قد صام وصومي isagoo rasuulku saas yeelay fa qaala rasuulk wuxuu hi ulaaika kuwaa soomay alcusaatu ulaaika alcusaatu kuwaas waa niman falaaga aho amar diiday nimankii amarka rasuulka iyo amar al diiday w marka hadii soonka uu dhib weyn oo keeni kara qofku inuu haraadba udhinto ila kulaylka waa loodhintaa hadda maalmaha waxaad maqlayseen india ama dalka alhind kulayl daranba intuu ka kacay dad badan baa dhintay oo kumayaal gaadhaya ayaa dhintay oo so kuleyluna dhintay darbatu shamsi baa layidhah marka a markay saasoo kale tahay waa inuu qofku afuro yaa waajib ku noqonaysa inuu soomana eexaaraan bay ku noqonaysaa wallahu subxaanah wa tacala aclam